waxaalahay dhammaan umadareer Soomaaliland waa inay isku kaashadaan oo maanta dhibaatada dhacday iyo xayiraadii dhacday adduunyada u tihiin waddanadii ugu qanisanaa ee lahaa kaydka intaa bilyan oo kayd haystaan ayaa maanta la warwaraya oo dhaqaale xumo iyo dadkii maartay sida dadka qaarkood gaajo looga baqayaa inagood ogtiin wax kaydayno oolin oo dal yara haddana waynu isku tashanaynaa dowlad iyo ganacsato waynu isku tashanaynaa inagoo dhexdeena isku tashanaynaa intaa ay Salmaan Foundation soo bixisay iyo in ka badan waxaan rajaynayaa in 50,000 oo qoys 60,000 40,000 yara inaan qaybino insha Allah soo socda taana waxaan rajaynayaa in waxay u badan tahay magaalooyinka maanta dhibta u badan ay saaran tahay Soomaaliland caasimadihii oo dadkii warqmaalkii iyo dadkii yoomiya ku shaqaysanayay dhammaantood ay maanta ay shaqo waayeen waxaan u xirsaan in runtii 4 hay-adood iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada hay-adani NASFOR ayagana joogta hay-adda maaraynta caafooyinka dabiiciga ah kaydka raashinka iyo hay-adda barakacyaasha wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda diinta oo qaafta 4 isuduwe iyo maamulada degmooyinka magaalada waaweyn iyo barasaabyada oo guddoominaya way haystaan amarka aan u dirnay in maantada laga bilaabo inay dadka magaalooyinka ku nool maartay u baahan cuntada maartay waqtigu ciriiri geliyey inay qoraan kabacdina waxaa loo soo dhaqaaqay si loo qaybiyo.